baafin Abdullahi Yusuf Samatar oo degan dalka Djibouti waxa uu halkan ka baafinayaa gabadha lagu magacaabo Khadra Hassan Abdi oo sanadkii 1993 ilaa 1999 kaga tagtay amaana adduun oo aad u culus waxaana uu ku codsanayaa cid kasta oo garanaysa Khadra ama Khadra hadii ay maqleyso ama ay soo gaadho fariinta Abdullahi inay kala soo xiriirto telefoon lambarka Abdullahi ee dalka Djibouti ever ever 2573 7 7 6 7 7 7 4 ama wasaabka Abdullahi ever ever 2573 7 7 7 7 7 4 ama lambarka Soomaaliland oo isticmaalo Abdirsaaq Sheikh Ali Askar oo ah ever ever 2523 6 7 4 4 7 7 4 ama wasaabka Abdirsaaq Soomaaliland ever ever 2523 6 7 4 4 7 7 7 4